السلام عليكم سودو المركز ان شاء الله وانقحوا معي عطكا كلير ما زايد هذا اير كونديشن مقشان كرا على هذا سو شانال كان واحد بدا مسو جلين دوان واغا هورا حنكو بلاوي غاري كان كو بلاوي كانو با هاو سا املاين ان وحان سو جليت كورس او رياكت نيتيف لكن chance away ام اوفرديست اون فيديوال ودوبا اون فيريدا اول ايمادا وحياله مركا daraad waxaan ku fikirayay waxa ila you know what ma iskala sheekaysatay dadka you know most people dan yar halkan ku jirto macnaha ma filanayaan macnaha in markasta aan soo galiyo course oo 6 hours ay ka waxyaalo noocaas ah waxay ku faraxsan yihiin ama waxa ku faraxsan tihiin in aan soo galiyo wax kasto oo islaahay inaan faahfaahin marka saasan aan ku fikirayay marka waxa ila dib u laabo sida originalka ku laabo video aan ma edit gareysno sound quality ku fiican laakiin insha Allah just waa fikradaha iyo waxa aan ka fikiray bas in la share gareynaa so channel kan sa ogtihiin 4000 maraya and so waa dad badan ku jiro and mana filinna 4000 inuu gaarayo laakiin ma sha Allah soo dhawaada dhamaan qof kasta oo subscribe ku dhuftay aad umaad san yahay hadaan subscribe ku dhufan ku dhufan insha Allah and waxaan jeclaa in insha Allah 10 in la share gareeyo and hadda waxaan ku jiraa transitions iyo waxyaalaha ku jiraa so had the core office and office and some stay office can some stay how office and wax fiican lagu duubi karin waa meel shared space way on fiicnaan marka hada mid kala raadinaya office kala raadinaya chance allo way waxa badan iska jir marka a lot of things yeah iska jir marka qoys leedahay family leedahay it's not easy gabar ah xitri and hasi qaas xitri it's not easy mashallah marka muhiimada waxa waay just waxaan rabaa inaan la shirgareeyo waxyaalo badan ay jiro koorsooyin waxyaalo insha Allah mustaqbalka soo gelin doona laakiin time frame uma samayn karo waqti gooni uma samayn karo sa ogtiina channel kan ma aha macnaha focuskeygu ugu weyn ma aha hadda laakiin insha Allah waan ka samayn doona focus ugu weyn waan ka dhigi doona muhiimada waxa waay inaan waxyaalaha ka fikiraa in la shirgareeyo so hadda shaqadeed ugu weyn waxa waay waa business key family iyo hawaye iyo in nolosh caadiga iskaga noolahay waxyaalo badan iska jiro oo qofka marka aad tahay qoys arrimo badan ku soo galaayo oo aad u baahantahay inaad xoog saarto marka maalintii waxaan ku fikiray gabadha xaaska aan la hadlay waxaan iri shaqada ma dhamaanayso hadda koor maran aan ku iraayda shaqada ma dhamaanayso to do listigeega markaan fiiriyay to do list dheer waay oo project aan ka shaqeeyo website aan ka shaqeeyo client aan la hadal ilmaha waxaan u sameeyay family ka hooyo wax u sameeyay kan wax sameeyay kan wax dhameystir project aan ku haray kan mustaqbalkan sameeyay aradii ka baran yahay to do listiga right so haa to do listiga inta aan wax kale dib u dhigi lahaa hayri aan iska sameeyo maxaa to do listiga waligaa taas ka dheeraado markii arin ay soo baxdo oo macnaha priority-ga waxa ugu horeeyo waxa waa adiga nafsadaada iyo diintaada right so hadda taas ka adkaato then qoyskaada way right qoyskaada xaq u leh inaa xoog saarto kadibna markaas waxa xoog saari karta waxyaalaha kale right so waxa iri priorities-ka hadii ay ka qaldamaan oo aad xoog saarto wax aan macnaha step ugu horeeya aan ahayn then waxyaalo badan ka qaldamaa waxyaalo badan ka halaabaa right so waxa iri waxa u baahanahay inaan marka hore aan saaro priority-ga nafsadeed inaan saaro iyo diinta iyo maxalli jiray iyo horumarka iyo maxalli jiray exercise iyo adiga nafsadaada ku qanacsanta camal haddii nafsadaada kala daadsanta adiga kala daadsanta dad kala xumo tiri kartid ya marka waa guri dhisan kama naxmiya ama mudul dhisan kama naxo marka adiga waxa u baahan marka ugu horeeyso adiga inaad isdhistaa u baahan tahay so habka isku dhiseysidna waxa waaye number 1 diintaada inaad ka adkaato number 2 caafimaadkaada inaad ka adkaato hubisid in aad macnaha dhaqtarka aadid inaad caafimaad qabtid exercise activity waxyaalo noocaas ah iyo waxyaalaha maskaxiyanka ah sida camal inaad saxiibo leedahay inaad ilaahay ku roon yahay aad waqti qaadanaysid aad macnaha aad waqti ku bixinaysid adiga oo macnaha ahayn markasta walwal iyo waxyaalo kugu jirin right so taasna waa wax ugu weyn waa number 2 na waxa waa qoyskaada familygaada waxa responsibility ku saaran waa number 2 right meel aan joogaa jid aan joogaa kala lahaado so number 2 waa taas
marka waxa ay marka waxa u baahanahay inaan xog saaro nafsadeeda kadibna aan insha Allah qoyska saaro soo xaalad badan aan sameeyay oo ah number 1 ay ka mid tahay in aan priorities ka xog saaro soo kaba soo qaad aanu shaqeynaa amal haddii qoyska soo wacan idahan waxba loo baahanyahay ama aan baxno ilmaha meel la geynaya ama waxa u baahanahay ama macnaha aniga aan balan u qabto xaalado ama meeli aadaan ama ciyaalka meel loo kaxeeyo taasa priority so joojinaya shaqada coding go joojinaya right of course wax kasta na limit in leeyna fiican mana waxa isku dhexdaasiin ma aha so wa inaad limit u sameys laakiin hadii ay jirto waqti ilmaha ama filmka aad la qaadanaysid wana taa xog saar salaada markii soo gasho salaada inaad tukato markii arrimaha diinta imaado inaad guda gasho macnaha aad ka qayb qaadato right arrimaha masaajidada dugsiyada waxyaalihii inaad ka qayb qaadato marka priorities kaasan xog saaray maalmahan laakiin adinkana ilmo iloobin ogow la inma iloobin laakiin insha Allah waxa isiri dib u laabto aan ku laabto originalkayga oo ah in aan macnaha saas waxaan soo gelinayaa mar qaar kood dib ku jira wuxuu yahay in aan YouTube duuban rabaa oo video idin duubo laakiin waxa dhacayso in aan ku fikirayo okay waxa u baahan yahay course dhan u baahan yahay waxa u baahan yahay video habaysan oo ka hadlaya maybe latest technologies oo xaalahan next js waxyaalaha cusub ee jira hadda waxa socdo buuq waxa socdo maybe video kalaan ka sameynaya kan ka ku xigan ka sameynaya buuq wordpress ah buuq wado oo macnaha ragii wordpress sameeyay iyo rag kale isdagaalsan taasna video ka soo sameynaya marka waqtiga meelays marka waxyaalaha ku sameeyo soo xaa dib u laabanaya maxay iga cilnaa inaan dib u laabto channelkayga meel dhow taxarkay yar oo magaca ismuhu ahaa Dave Moha raggan oo minimalistic waxa ragga oo video gooda clean yahay and office gooda clean yahay wixii sidan dhag wax dhar yar yar iyo waxyaalo wataa videos ku duubay inaba caadi maaha yaa wuxuu yiri iska dhaaf yiri YouTube wuxuu yiri successful waa ka gaaray lacag badan oo ka sameeyay laakiin wuxuu yiri waxay ugu noqotay macnaha wuxuu yiri baabuur aan waday igu noqotay on aniga dhisay baabuurkii dadka jecel yihiin anigana waa baabuurkii marka dadka ma rabaan wax kala ma rabaan xirbaan oo bas in baawurka la waday rabaan ama baawurka la kaxay right aniga ma rabiyo leeyahay macnaha hada waan ka caajisay waan iska dhaafay so wax kala ma sameyn kari macnaha ma sameyn karto xaalad kale marka aniga waxaan ku fikiray waxa jira qasamiyana marka tutorial sameeyo waxaan sameyn karaa video yaasho hor u sameyn jiray ku bilaabay YouTube ka oo ahaa in aan just soo geliyo waxyaalaha macnaha just aan ka hadlaayo oo aan kala sheekaysanayo aniga oonan camera waxyaalo set up gareen so hada telefoonkayga bisan ku duubaya hada camera waxyaalo soo gelin marka tan waxa weeye waa reinventing yourself waxaan ma maqashooliga reinvent yourself adi macnaha nafsadaada dib isku cusboonaysii so YouTube channelka dib u cusboonaysiinaya macnaha waxaan ku laabanaynaa arintii hore marka insha Allah videos soo socdo expect in ay ahaadaan video yaal ka duwan kuwi hore xogaa waxaan kala rabaa inaan galo haddu Ilaahay raado lamis ifaqan folders waxaan rabaa inaan galaan rabaa waxyaalo ka duwan waxyaalihii hore oo technology qasab inaan ahayn oo waxyaalo macna xogaa ka yara duwan technology-ga ama look kuleh laakiin aan boqolkii boqol ahayn just technology bas aanan ahayn aan rabaa inaan insha Allah galo arrimaha social-ka arrimaha waxyaalaha jira waxyaalaha socdo waxaas inaan ka hadlaan rabaa haddu Ilaahay raado waxyaalo ka taabto marka aad ama sitiin dhamaan insha Allah subscribe ku dhufo video kale soo wada mardo qaraadeejana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh